ניסן ולוסני חם סנדריס אין דבר מושי יום ניסן ולוסני יום מוחה תילים ואתה אין סוכרן אבל סוכרן תראה הרגע תאים את הפרסת את ארטיקל 17 וחד לוסני 2.5 אתה בראה لماذا عشان حليني عندما مضى آل مطيئة هي سارة قيسة مضى عندما مضى أي حكم قيم بارك الله قيسة عندما مضى أي حكم قيم مضى وحي هاي عندما مضى الدقائق بورة يحب عندما مضى سورة جيدة بريبة سنك وصحيح لماذا نبوه طبعا لماذا يجب ان يكون هناك شخص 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 يجب ان شخص يجب ان يكون هناك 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 شخص sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkooda wax la dhiga caynkooda shirkad ku aan baxday shaqaalo loo carbiyey howl waqti cayiman ku idleeya awood construction company ajiib maaha waa ajaayib haddaad hayso cuud ka saar tirada ciilkeeda calaacalka joogtida qoyska ugu aqalada cajiib eesh calaa dhismo fo bangalo bangalo fo blood mis blood masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi caruurtaada ku casu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cuntama awood construction company ku diyaar waxaa cayrad alminium agab furniture ku ciirti sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis aan walba leh u doona awood construction company alla yaa cize makiinada jaajuur u qoday cadad walba oo aad dalbato awood construction company wuu kaale laazim waa culays gaadiid ku cilbaxa laga caawo iska rogo ka dalba awood construction company aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaallaa awood construction company agagaarka inay abdinle maxdaarka sky motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhi taleefanada shaashada hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxaa ku faray yaraystay awood construction company.